بسم الله الرحمن الرحيم واد سلام انت اي هارون رنتي دي سيداد ام قشيبة وحوية وبريهان بدود دي دسعوتي وحلي دي ابراعي لقد دود دي محوها ايو ما انتبه محوها رنتي ادلو وعليني حلي دي قد دي هور كينين با وحوية خود بدا هور تافر عطوبة لكينيا بكوز قيب قيب اللو كينيا بارلمان كيلا موقتاي ولقدم ايو شان يتمنك عطوبة وككوبية هاي دستوركو ومن ذلك ميلاها كوها بون وحكا بدل كيسا لغو سمعي بركاتني واقعيب تقول ريسول سو هرمري وحوي وعطبك كوات لبات دحاد إلى أفراد أفرتا عطبة لكياني أفرتا عطبة مدل لو قبتي نحبراع قود اللو سمعي باني موقتكو قطن تاقابك اللو موقتعي دوضاع اللو بارين ايو كدمنا محوها قناند لغا قاري يمحوها أفرتا عطبة بارلمان كاللو دوكو ليسو يسجرا waa kartay marka hadaynu hoos u galno qodobadan 4tan qodob ee laga doodayo waa cutubka koobaad labaad saddexaad iyo afraad cutubka koobaad waa baaqada jamhuuriyadda federaalka ka labaad wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda asaasiga ah ee muwaadinka ka saddexaadna wuxuu ku saabsan yahay dhulka hantida iyo deegaanka iyo kan afraad oo ah matalada shacabka qodobada adiga sida gaarka ah ku soo jiitay waa kuwa meelaha ugu muhiimsan horta waxa weeye qod muxuu ahaay cutubka koowaad cutubka koowaad oo runtii muxuu ahaay ka hadli doona arrimaha de muxuu ahaay masiiriga wayla baaqa jamhuuriyadda oo ahaay federaalka Soomaaliya cutubkaasi marka qodobo ka mid ah oo maslan cutubkan oo ka kooban ilaa 9 qodob buu ka kooban yahay marka waxaana runtii ay isaga gudub sheegeen lagu sameeyay toosin muxuu ahaay dhammaan qodobada iyo 22 faqradood oo markaa iyagana muxuu ahaay arrimahaas laga hadlay meelaha ugu muhiimsan waxa weeye 12 faqradood cusub oo runtii lagu soo kordhiyey dastuurka oo runtii deedoodaha oo xilliyada dambe ay moogtay furmi doonaane waxa kale oo iyadna markaasi wax ka beddel ugu sameeyey muxuu ahaay meelaha kooban ba markaasi faqradaha qaarkood wax lagu soo wax ka beddel lagu sameeyey marka dabcan arrimahaas aan runtii ka hadli doonaa oo wax ugu weeyaan waa baaqa guud ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waye qodobka aniga sida gaarka ah aan isha ugu dhuftay wuxuu ahaa cutubka afraad oo ku saabsan matalada shacabka oo qodobada badankood ay u muuqdaan inay cusub yihiin ku saabsan yihiin nidaamyada doorashooyinka xeerarka loo marayo muddada xil haynta qodobkii la isku haystay ee ku saabsanaa in laga guuro madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha nidaamka baarlamaaniga loo wareego nidaamka madaxweynaha madaxweyn ku xigeenka uu ku jiro qodobkaas ka war waa run qodobadaasi ugu muhiimsan bay yihiin wax ka beddelka muxuu ahaay runtii lagu sameeyay gudiguna ay sheegeen inay muxuu ahaay ilaa 9 muxuu ahaay faqradood oo cusub ay muxuu ahaay ay ku soo dareen qodobada badankoodna ay wax ka beddel ku sameeyeen marka arintan runtii waxa muhiim ah oo deeqad mugti cutubkani uu ka hadlayay wax weeye awood qaybsiga mabaadiida guud ee doorashooyinka nidaamka doorashada laftiisa ayadaha dastuurigaas tooska loo dooran doono muddada xil haynta codbixiyaha doorka xisaabta siyaasadeed iyo shuruudahooga dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo dibaabayn lagu sameeyey marka meelaha ugu muhiimsan waxa weeyaa nidaamka doorashadoo dib loo qeexay oo runtii ay muxuu ahaayey deesidii ay talada ku soo jeediyeen guddiga wadatashiga qaran ay ku soo jeediyeen in nidaam doorasho la raaco oo dalkan u horseedi kara muxuu ahaayey deganaasho siyaasadeed u horseedi kara muxuu ahaayey axsaab la iska wada dhexri karo ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay wada dooran karto oo xisbi ahaan loo doorto intii muxuu ahaay shaqsi loo dooran lahaa nidaam noocaas oo kale ayaa markaasi la qaatay isla markaana keeni kara inay xisbiyadu yaraadaan oo tiro kooban ay markaasi ay noqdaan waxaa kaloo iyada runtii dib u habeyn lagu sameeyey muxuu ahaayey habka dowladnimada ee hoggaanka dalka taas oo aan ahaay madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen in muxuu ahaay la soo bandhigay waa option iska yaalay ka mid tahay baarlamaanka ayayna u taalaa markaas inay doodooda muxuu ahaay ka yeeshaan muhiimadu waxa weeye in dowlad deggan oo markaas oo muxuu ahaayey muddada xilka ay hayso ajendaheedii iyo programkeedii fulisa laguna xisaabtamo inay markaasi muxuu ahaay jirto
ودكتور هاي وضلكن وحلاو دورتها مدحوينا لو دورتها مدحوينا عاتر تنقلة بروغرام كيسا سوى بندقة محو هاي برلمان كو عضيا محو هاي وحنا لغو دورتها برنامج كيساسي بركا يدو اي سيداس بركا اللو سوى اقاسيمي ونظام كي نوع عاسي هاي باقو دنبين عم دانا محي مسؤولية ديسي كو دماتا مالنتو براي منيستر محو هاي ومقعا وقاب كدستور كو يالو بركا وحل الربا ادي لدورتي دلك لغو آميني برنامج كم هو هاي لو دورتي برنامج كيسي لاقبلي انو اوودو ييشو انو برنامج كيسي فوليو لاغولانا حسابته تاسا هورتا ميشا كمقان بركا وايز موكتي نظام كينا انو دسنهاي يقابك دورشدينو اسما واسما وافجسنا بركا ان لاس وافجيو باانتهاي بركا قابكو ما مدحويني مدحويني كيما نوغا محاس ما قابكيبا ونقريا فولنتي مدحوينو قابكيبا نقريسا taas waa moqti waarima u baahan doodeeda in laga galo oo moqti la helo nidaam deganaashana misalan madaxweynuhu uu soo magacaabo muxuu ahaa prime ministerka barnaamijkiisa uu dhiibaa laakiin haddii misalan ay dacadaba bani aadam baa la yahay in la isqabto dhinac looga dhaqaaqo ma laha dastuurkeenu waxba kama sheegay maanta dhawaan la isor fadhiyay marka waa inay jam lagu jiro marka noocaas ilaa inuu moqti baarlamaanku isagu iskii وسو أبابل موشن أو يراهدو حالا كلا فردامي موياني ميل كلا الله رعام جلتو حتى مدحوينو مكينة يوم وقتا هاي محوان هاي قوان وليه هاي وانس قبنية وحاييالا ميلا يقول تالا حتى مجلتو بركا أرماها النوع عاسو كلايس كو عاكيران وحاو باهات هاي فردامي موباهات دستور كلا سيدي سو وحا مهيمة إنو نغضو هاي وي وموقتا روح والبا يعيد كستو الدولد نمضوك محوان كشاقين يسابا وأرك كرو طريقي سو أرك كرو هو هاي وباشي أضيق خلاص دعنا عدة محاسد الله فرضا من كراي أي عدة بركة تاسع رنتي ماشي كم قن بركة وملها رنتي حل كي نوجا بها الدولة دمدينا أيه كم تاي ملها كله محو هاي ووأك بدل كله سمينا ودمحوها جودي كدورشون كي حدودها الله يسوافجي دون كبدن كي سبا دورشون كي حدودها هل جودي باو سمايسن marka in xoo haye gara dibaabayn lagu sameeyo ayay markaasii muxuu haye ay soo bandhigeen oo gudiyada faraha badan leh la soo yareeyo marka doorashadu inay noqoto qof iyo cod inagoo distoorkeenii noo yaalo ayaa mar walba waxan ku soconay xeer jajab waxyaabaha dawladnimadeena in la xana qaadi laaday waxa kamida markii doorashada xilligeedii soo dhawaado in la yiraahdo sharciyada doorashooyinka waa la laalay kii xisaabta waa la tuuray kii muxuu hayay distoorkii qodobadii sheegay lagu dhaqmi maayo ee muxuu gudiyadii doorashooyinka la cadilo oo ay shaqeyn waayaan xeer jajab cusub oo meel uu ku jihaynay aanad garanayn sidii berigii dhaweyd aanu ku siganay inoo horseedi kara dagaal inuu moqti dalkan ka dhaco ayaynu khatar ugu jirnaa had iyo jeer marka waa in la helaa nidaam lagu kala baxo oo muxuu cad oo xisbiya lagu doorto oo cidda la doortay ay mas-uuliyaddii lagu doortay ay fulin karto way cutubka labaad qodob waxa jira ay ku kala aragti duwanaayeen siyaasiyiinta iyo culimada ku saabsanaa da'da qaangaarka marka waxay u muuqataa wax ka bedelidan la soo jeediyay hadda inay xaal mastuur raadisay oo da'di 15 kana ay dhahday waa qaangaar 18 kana xilkasnimada marka bal qodobka ka hadal inkastoo dadka qaar ay ku doodi karaan shan iyo toban jir iyo wax ka yar qofku xilkas buu noqon karaa maxay kula tahay walaal xilkasnimada waxa way hortay aqlabiyadda laga raacaa sidii moqti general moqti ay the common ka moqti ya xukuma sidee u badin yihiin moqti ay dunidaana joogno moqti ay driver licenseka sidii iyo toban jir wax ka yar moqti la wasiiyo wax moqti marka mas'uuliyadaha marka la sheegayo ama qofku hoggaan noqonayo ama moqti ay mas'uuliyad qabanayo xil qabanayo mid waliba shuruud bay leedahay haduu baarlamaanka soo galayo waxa way shardi bay leedahay da'da ay leedahay haduu madaxweyne noqonayo ama moqti ay noqonayo garsoore noqonayo shuruud bay leedahay marka horta moqti mid waliba waxaasi waa curfi wax bani aadamku uu arkay oo through experience ana waa ay aragnimada bani aadam baa bar yaana baraysa inuu qofku halka uu moqti ku haboon yahay haddii diinta bay noo sheegaysaa ambiyada ilaahay markii uu risaalada lagu soo dejinayay 40 jir baa moqti yahay marka xigmad weyn baa ku jirtaa oo ahaay koboca garaadka qofka bani aadamka
marka hadii la yiraahdo xilligaas uu qofku xil kas kiisu noqon karaa majuur waa moqtay waxa macquula weeyaan oo wax lagu arkay waayo aragnimo bani aadam weeyii hadii inta ay ka hooseysana qofku takaaliifti diiniga haye ama muxuu ahay waa de moqtay qaangaar buu noqon karaa oo waa inta moqtay shariicadii oo de xiyaabihi personali ee isagu qofka looga baahnaa inuu qabto inuu ahay waajibka ku ahaa inuu markaasi uu ahay uu sameeyay marka waxaan isleeyahay qaabka uu kala saareen waa si xikmad weyn baa ku jirta inay raadaan xilkasnimo iyo qaangaar inay kala saareen.